وزيرك وزارة عدالتا يو أرمها تستورك جبلان مدن عبدولي حسين جامع وهليوه أقاسمها قودة وزارة عبدالله عبدقادر آذن قانوني أيام مانتا كرمير كتغي حبسك دحي دقمدا كسمايو وزيرك أيا كرميرك أغوكور غلي حالتا حبسك دحي إيوم محابستا كترتا حبسك وحو وزيرك كرميري قيبها كالدوان حبسك دحي دقمدا kismaayo oo burbur ka muuqdo ataliyaha xabsiga dhexe degmada kismaayo maxamed caaqib xirsi ayaa wasiirka hoga warbixiyay xaaladda xabsiga xabsiga dhexe oo maalmaleen ina sawdulftaa soo arko doonto wixii ka jiray hawlaha waxba aanu ku sii badmin halkay wixii hawlahaayd qoraal baan kugu diyaarinay wixii barad kala dawladaanta indhahaaga ku soo arkaysa insha Allah anagu waxaan haynaa maxabiis xabiisto meelahi loo baahnaa iyo hawlahi loo baahnaa oo dhameystirayn marka hor dhacayda inaan la aragtaan insha Allah aanu ku soo dhaweynayna faafaynta wixii qoraal baan insha Allah wasiirka ugu diyaarinay ku soo dhawaada insha Allah wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arimaha dastuurka Jubaland mudan ee Cabdiwali Hussein Jaamac oo kormeerka ka dib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay wax badan ka qaban doonto baahiyaha xabsiga ka jira sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in la hirgelin doono xabsi cusub taliyaha iyo saraakiisha iyo askarta dowladda xabsiga ku hawlan iyo dhaqan celinta umada Soomaaliyeed xabsiga dhexe Ismaayo aad baan ni salaamayna salaam kadib waad ku mahadsantihiin shaqadaan adag oo aad umada u haysaan idinkoo noloshiina aysan sax ahayn nolol ku inuu ku filan ay haysan inaad qof dambiila haysaan oo darbiga ka boodaya ama mid soo dilay ama mid ala kuliista ah inaad haysaan waa dadnimo aad dheertihiin dadka ciidanka asluubta waa hooyo hooyada ummada weeye sababtoo ah kan gurigooda ku soo wareera kan waxbarashada diida kan qofka dilo gaaliska ah kan ala kuliistaha baa lagu keenaa wayna tarbiyeeyaan qof fiican asagoo ah oo toosan buu reerkooda iyo gurigooda ku noqdaa arrintaasu marka arrin ku timid ma ahan sahal sahal waa arrin mataqaanaa dadaal ku timid insha Allah waa arkayna meesha waa soo maray baahiyaha ka muuqda oo haddana iyada qoraal aad noo dhiibteen maxaabiista dhibaatada ku jiraan xataa hadda koobka iyo markuu yimaado guryaha kusoo dumayaan xabsigu waa xabsi duqoobay ah waan soo aragnay insha Allah haddii lahayd arrintaa waa qaadaynaa waana dadaalaynaa sidii looga bixi lahaa ayaan ka shaqaynaynaa haddii alla idmo dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh ayaanu gaarsiinaynaa marka waxaan kaloo inuu ku bishaaraynayaa haddii lahaydmo meeshaan waa laga guri doonaa xabsi casri ah waa loo dhisayaa xabsiga dhexe Ismaayo oo xabsigan hadda ilaa boqol sano boqol iyo konton sano laba boqol sano u jira ama ka badan buu jiraa xabsi cusub oo haddii laa kuu roon yahay ammaan ah oo nadaafadiisu saan ka fiican tahay mas-uuliyiisu ka fiican yihiin meelihii maxaabiista ku cayaari lahayd leh ayaa la samayn doonaa haddii alla idmo marka adduunkaana tadawur buu ku jiraa maalin walba waxbaa la qabtaa dhibaatadan way soo waa laga baxaa adduunka waa ka wada baxay inana waa ka bixi doonaa haddii alla idmo marka dadaalkiinana waa ku mahadsan tihiin iyo adkaysigiinna insha Allah haddii lahaydmo ummadda Soomaaliyeed inuma dayici doonto Jubbaland way ka warhaysaa dhibaatada xabsiga ka jirta way ka warhaysaa waxana way ka qaban doontaa haddii lahaydmo Sheeme Cabdi Maxamed Jubbaland TV Kismaayo